Ugu yaraan 5 qof ayaa ku dhaawacantay qarax lagu weeraray dhismaha cusub ee garoonka degmada Buleberde ee gobolka Hiiraan. Qaraxyadan oo lagu xiray dhisme cusub oo loogu talagalay dadka ka dhoofaya ama ka soo deganaya garoonka in ay sii maraan ayaa gebi ahaanba dhulka lagu daray, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Buleberde ee gobolka Hiiraan. Isla markaana maamulka degmada Buleberde ayaa ku eedeeyay Al-Shabaab inay ka dambeeyeen qaraxyada lagu burburiyey dhismaha cusub garoonka diyuuradaha degmada Buleberde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Buleberde Axmed Mahad Nuur ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. In xalay ka dhacay ashidantii magaalada Buleberde, anigoo ku hadlay magaca gudoomiyaha degmada Buleberde, waxaa xalay soo galay qoliyooyinkii Al-Shabaab oo si dhow maalaysa magaalada ku soo galay garoonkii magaalada Buleberde gudaheedana galay, kaasoo laga dhisay daar loogu talagalay inay dadku ku nastaan marka ay yimaadaan ama marka ay sugayaan ay diyaaradda kusii sugaan, oo cusbayd oo qolada NISA Foundation ay dhistay, taasoo gabagaba ahayd oo dhammaatay la qalabeeyey xilwalejintii iyo xelgoyntii ay ka dhineyd. Marka arrintaas ayaa xalay dhacday. Meeshii waxay ku xireen bambooyin, daartii way burburtay, laamiyadii kore wada baaba'ay, kuraastii taallay sidoo kale. Marka saakii aan ku baxnay, matoor meesha yaalay oo hoostiisa ayagana ay wax geliyeen, ayaa waxaa dhacday in dadweynihii mid ka mid a uu soo jiiday oo yidhaahdo matoorkan waa fiican yahay maleena oo fiiriyo. Marka dumarkii la baaray garoonka oo diyaaradiina la wada sugayay, qarax baa meesha ka dhacay. Matoorka isiisa ku jiro culeyska matoorka uu dhaliyay, qaraxii ayaa waxaa ku dhaawacmay 5 qofood, midkii soo jiiday ayaana ugu darnaa oo halis ah. Insha allahu dadaal dheeri baan sameynay. Haddana waxaan jecelnaa in xamar loo soo qaado dhaawacii markaasi oo ku dhacay bulshada Buleberde. Dadaalkaasina ilaah baa noogu mahad, ilaah ku mahadsan insha allahu tacaala. Garoonkiina insha allahu hadda kadib insha allahu in la ilaaliyo oo ammaankiisa si fiican loo sugo ayaanu farnay bulshada, ammaanka quseeyey oo jabuutaanka u weyn u joogay meesha, ciidanka jabuutiga oo wax kasta baara, saakayna ku mashquulsanaa ayagoo baaritaankii dhameeyey. Markaas gudihiisana ay arrintan dhacday. Marka insha allahu ilaah wahdis ah, insha allahu ilaahay kuwa dhibaatada gaarsiina allah ha bogsiiyo, kuwa ku dhaawacmayna ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Insha allahu ilaahay anagana toobada wanaagsan ha nabada tuso insha allah.